taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi xilli halkaasii ay ka socdaan kulamo kala duwan oo ay wada yeelanayaan madaxda maamulkaasi iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo warbaahinta kula hadlay hooyagiisa magaalada ayaa fariin u diray shacabka magaalada Boosaaso, kaasi oo ah in ay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in baaritaanno ay ku wadaan dad uu sheegay in loo haysto dembiyo kala duwan, waxaana sidaasi oo kale uu soo hadal qaaday tallaabooyinkii ay u qaadeen dhinaca amniga magaalada xilli halkaasi ay ka dhacayso doorashada 16 kursi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka xag jir meel dhagar dhigay oo ka tegay la baarayo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan maantay 99% ku rajo weynahay insha allah bilmillaahi kariim inaad sidii gaalkacyo loogaga farxay ugaga farxi doontaan, aad idinkana u sugtaan oo dhul sugtaan oo aad noqotaan dad sabura oo dulqaata, annaguna aan ku dadaalo sidii loo heli lahaa dadkaas iyo siday u soo bixi lahaayeen, oo haddana aan wadooyinkoodii iyo raadkoodii iyo shaqadeeda aan hayno aanan marna ka caajisayn. Mas-uuliyaddeeda ugu badan annagayna saaran tahay, cid kasta ha geysato, laakiin insha allah idinkuna ku soo duciya, annaguna waa u taagannahay. waxaana rabaa inaan idiin sheego in uu jiro boos fiican oo la raaci karo, oo maanta aanan rajo aad iyo aad muhiim uga qabno inay noqoto inay soo afgoodo. Marka waxba yaan dadka la bahalkeen oo lays oran niyadda wax kale la gashan, waan ognahay mas-uuliyadda na saaran, iyo waxaa nagu tabaysaan oo idinku aad mar walbaad xasuusantihiin, waan ognahay inaad tiraahdaan abnigu ma hadlo, wax lagama hadlin, wax lama soo qaban, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shaqo buuxda inay socoto. Shaqooyin baa jira, doorashooyin baa jirta. Waxaan rabaa bulshada qaybaheeda kala duwan inaan faro dhinaca amniga oo ah oo loo baahan yahay dhammaan maalmahan in la feejignaado, dadka meheradaha leh iyo dadka maxaan ku iraahdaa shaqaysatada ah iyo dadka wadooyinka maraya, in qof walba uu ku xisaabtamo isagu inuusan saxmad noqon hadduu gaari wato, uu ilaaliyo wadooyinka ilaaliyo, haddii uu maxaan ku iraahdaa meherad joogo uu ilaaliyo meheraddiisa cidda imanaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara, goobaha maxaan ku iraahdaa shaqooyinku ka jiraan iyo ilaalinteeda. Marka waxaan oran lahaa bulshadu qaybaheeda kala duwan dhammaanteed, ama dhallinyarada ha noqoto, ama ganacsatada ha noqoto, ama gaadiidleyda ha noqoto, ama saxaafadda ha noqoto, dhammaan dadku inay wax wanaagsan kaga qayb qaataan doorashada iyo maxaan ku iraahdaa isbeddelkan hadda soo socda aynu gelayno, dhaqso u geli doono. Cumar Guxurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.